way maxay ahaayeen kuwa waxaan aragnay calanka wadani wata oo baraha bulshada la wareejinayay oo galabnimadiiba lasoo dhigay oo lahaa ma arkayse macnihii haddii sidaa ay dhacdo sidaasaan yeelaynaa hanjabay oo qoryo sita gafuurka duubtay calanka wadani sita maxay ahaayeen kuwaas walaahi anigu macalin waxay ahaayeen ma garanayo dadkani support ma haystaan hub ma haystaan waxoogaa yar hubay meelaha la wareegaya laakiin xaaladdana waa xaalad culus ninkana inuu soo laabanayo u eeg tahay ma fahamta because dadkii niyo anigu waxaan la yaabay ma taqaana daanta garxajis oo dhan sidee loo xiday sidee loo keenay maxay ahayd codbixinta sidee loo keenay late 10 o'clock see ku dhacday daanta kaluu muuse kasoo joodana 6 o'clock sidee loo geeyay ee wax kastay smooth u yihiin cabdilmaciira taasuu ka jawaabi kari laaye marka ma shacabkiibuu iibsaday what's going on ma garanayno we don't know way walaahi muxidiin bare la yidhaahdo wuxuu meeshan kusoo qoray beenoolayaal ilaahay ka go'ay xataa madhin ka gacay uu yidhi okay ayaatiin ma arkayse macnihi adduuniya akhirena ma liidiin ninkaasi maxaad dhihi lahayd ma arkayse muxuu la gubanayaa walaalkaasi wallaahi ilaahiisuu dee dantiisuu gubanayaa waa iska mooriyaan annagu waxaan aragnay mabeenba baraha bulshadaay taalla insan aduuqdu ay furan tahay hoosta ka dalasho in la boobayo in daamahaas oo dhan la xayiray layd la keenay mabeen baan sheegaynaa may laakiin muxuu la gubanayaa isaga maxay kula tahay waa iska kooxdii xasan sheekhuun way ugu dambeyntii cabdiraxmaanow ma arkaysa doorashada goormee la rajaynaya in lasoo gebagabeeyo natiijadeedana la sheego way laakiin ma laga yaabaa in inta ka horeysa wmanihii wax laysku sii qaso ma dhici karaysaa intaan waaba laysdaba mariyo wax kasta wayna dhacaysaa marka bal han ka warsugno macalin han ka warsugno yaanaynu degdeg inaan ka warsugno doorashadan waa doorasho kulul waa la qasay waa la boobay laakiin bal hadduu ku dhawaaqayo daha iskugu dhawaaqo waana eegaynaa bal way aad ma arkaysa ayuu u mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa inoo waramaayo meeshaasi markay joogto waxaan jeclaystay xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre ma arkayse macnihii dad la hadlay ayaan idiin soo bandhigaynaa marka hooyooyinkay taaganta arrinta bal aanu sii dayno barakaatu macalin aadan waa ku salaan waa ubax oo jarmanka joogto waay macalinoo codkayga ii gudbi codkayga ii gudbi anigu waa kula socdaa wixii adduunkan ku socda dhan aan noo sheegay warbaahinta aan daawada aad tahay aadano waxaan rabaa inaad codkan gudbisto waxay ku socotaa xamse iyo xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay dadka aan ku keennay ilaa 100 kun oo 50 qof ah aan lacag badan ku keennay inta oo intaasoo taaribeen qaarna aan ku keennay lacag wallaahi oo billaahi oo tallaahi aan ku dhaaranay haddii jarmanka celiska haddii hadda bilaabaan aad intaad imaado aad ka noqon weyso saxiixa wallaahi guri aa leedahana kenya kuma yaalaayo qaxootiyaa degaayo guriga tanzaniya aa ku leedahana qaxootiyaa degaayo meel walba aa wax ku leedahay erga u dirsanaynaa annaga dad baa u dirsanaynaa oo soo baaraaya hantidaada dhaq wallaahi guryahaada loo daadana loo degaayaa kuwa muqdishona guryaha laga dudumiye jiifka ka kaca gala tukaamadiisa oo supermarketyaashiisa gala oo guryihiisa gala ya waa baqaysin idinka laakiin annaga sharciyaan ku degaynaa sharciyaa lagu degaa meel walba italia sharciyaa lagu degnaay guryo laga qaaday madax may fahantay oo bilaasha dadka loodi ballan waxaan kaa qaadnay xasan sheekh maxamuudow haddaad imaanin aad ka noqon sheekadaas wallaahi oo billaahi soomaali dhan way kaa dacweyneysaa guryahaagana la degaya wadan walba ku yaalo guryahaada hadduu dubay ku yaalo hadduu turki ku yaalo wax walba weliba legal aan ku degayna oo waraaqo oo abukaatayaal aan ku degayna inaa annaga naga dhacday annagii nasoo celisay annagii asaa noo gashay oo xoolahan ay yihiin xoolo soomaaliyeed guryaha xoolo soomaaliyeed had waa la wada degan yahay waana la degayaa ballan aan taa kaa qaaday ballan aan kaa qaaday intay rabtaa igu qaato waa la gelayaa guryaha waana la gelayaa inta la dhex fariisto maalinta jarman ay bilaabaan in la celiyo caruurtaa soo qaxdeen oo bad iyo bariba soo jareen yaa weliba beesha hawiye u baahan badantahay beesha isaaq
والله بينكو مشيغانين ناقو وحان اي ما عرفتي وقاديني بلون وحان كاقادي ناقو وقاديني مرة حان اسكادل باهاي والله بلون وحان كاقادنا ما تقانا وانا تشان كل جين اين قرية هذا اللي تقو قرية هذا كوا ساعلين اي سارة طلعت اينا كو عندو والله اين لقو عنا والله مالات بريد اينا دوين دون تحزنو هنتكو يالتو هنتنا غدان اين لقادنا تاسكو تلقى الحسن شيخ محمودو بلن إلهي واي هو يصومالي اي صومالي لما نواد ليا كنت لقو شيقا يا نيفان هدا نواي بلابة شيكذا كينيا اي تنزانيا ويكا بلابة نيسا وحال أبو كاتيالا بلابة يوحي عليه ذا ندي الله صوقر بل هداد كان نقوم ويسا اتقو ويسا ودنك جرمنك اد كان نقوم ويسا شيكذا حسن شيخ محمود والس أركي دونا والله هنا انتدى عروتا ذا نكون ريحيسني أنا أذكر ريحيسني انت كاقد من ما يفهمت عرور هذا يوحي دلال ودبقلينا والله إنا يكون نفسنا إن كينيا يا تنزانيا يا صوماليا إنا يكون نفسنا حشش الشيخ بعبد بلن إله أنت كاغان وحانو الدرع يا فرين كلنا حمزة عبد البر حمزة عبد البر وتهريبة يولي تهريبة قلت لك حق وروح اسكو فلده يا روح اسكو فلده روح اسكو مفشيده روح اسكو فلده waxaan ay tahay madaxna maaha wuxuu yahayna male aqas uu naciibey waxa isku fala waxa isku fala meesha laga soo doorto raba inuu hatta bal haddii qof u dagaalamayso qof oo wadanka dhisa oo dadkii amaan galiya hal dagaalama xasan xamse abdi bare wixii uu dhis ku arkay qabuuro la faaganayo dadka la barakacinayo caruurti oo iskool ka yimaadeen guriga aan ku dhacday wax walba ya uu dhis ku arkay نمي دهان عبد الله النور عثمان ايان رجينيا ان او يهي اي دانو مقعيس مهلو ادوغو نن اقابل سن هرموت شركدان هرموت هاي ادى هرموت سلام فاونديشن مجرتا مسا مجرتو هاي اد ليرادو هاي ادى هرموت سلام فونديشن مجرتا هدا يجرتا نكاسي ودن كي سويسرلان حرونتا قرمدا ميدوبي ايو حو كغا قايب غلاي شر استغو معنيه كسعو ده هاي اداسي هرمود سلام فونديشن وحو بلان قادي ان طبان كن او قويس ما اهنيا طبان كن او قف ماهن ان طبان كن او قويس او بركع عيال اه oo ugu macni ay ugu deeqeen deegan cusub oo muqdisho hareereed ah deegankaas oo ah shabeelada hoose 10,000 oo qoys laga soo bilaabo sarkuusta ilaa ay afgooye dhulkan inay ugu deeqeen qaramada midoobay Geneva shir uu kaga qayb galo sheegay dhulka ninkan hormood magaca Soomaaliyeed waay hadana qabiil ba haysta waa nin hawiya waa nin dudubla ah dhulka uu ballan qaadayo uu leeyahay 10,000 oo qoys ayaan ugu deeqnay caalamkow inaan anagu dajinno dhul baan siinay ya waa dhulka shabeelada hoose waxaa laga yaabaa aniga inaa isoo caysid waxaa laga yaabaa inaad maarkayse macnihi been aad u dabaal degtid geesi waa kid mashaacadeystay dhulkiisa dhacsaday dhoma buuxsaday niyo hurdada ka toos Geneva waxa ka dhacay dagaalka fiiri qoysaska la dajinaa intee laga keenaya maxamar mise gobolada dhexmaya waa dadka Yurub laga soo celin rabo waay dadka Yurub laga soo celin rabo 10,000 oo qoys shabeelada hoosan dajinayna waa kan naxshadana way soo qaateen waxay adduunka u sheegayaan sidaas xataa ma dhin ceelbuur aan dajinayna
mana dhihin markaysay galmudugaan dejinayna waxaan dejinaynaa bay dhaheen muqdisho hareeraheeda af gooye iyo baraawe iyo inta ku teedsan ceelasha waa dhulka digla oo mirifle warniyo wax isku fal waa kan 10,000 wax la qarinayo maa warbixinta Geneve uu ku dhiibay maanta xaggee joogtaa marka digla mirifle xaggee joogtaa adiga waa dabaal degaysaa taariikh qaldan waa u dabaal degaysaa where are you where are you xaggee joogtaa way wax baara waxna la socda adduunka waxaa la rabaa in looga qaato qaxootiga aad soo celinaysaan 10,000 oo qoys annagaa dhul siinay dhulka waa kay waa kaagi mashruucana dad kalaa qaatay hadhowdiina dadkaasi dhulkaagaa lagu beeray waana lagugu dhibaateeyey lacagtana way qaateen waana lagugu dili adiguna wax ma lihid xisaabtaasna way ku dul taallaa waa digilay mariflaha waa hadduu wax fahmaayo waa marka walaalayaal maarkayse sirtaasna waan idinla wadaagayay maarkayse Geneva waxa ka dhacay haddii aad ogtihiin haddii kalaba maarkayse waxaan rabaa inaan meeshaan sii daayo gabar u dhalatay maarkayse digil aw mirifle oo iyaduna aan rajaynayo in ay doonayso istuuriyaha inay ka hadasho inaan codkeeda meeshaan ka sii daayaan doonaya xawo Ibraahim soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aadan ingiriis oo see tahoy macaan faylan uuna ilaahay nimcadiisa gabnoolnoo halaysan male arinyo weyi aadi oo ku waran xaaladiinse eta ilaahay meyle raay isgaalada la ruugtan sharti oo lahasiin ku qabda meyle raay arabka iyo aqlada iyona jirka dhammaantaabu maskanta ilaahay kin xafida adowka allaha kooqobada adow badana leta ilaahay adowkaa kooqobada an marwalba salaada tukadaataa kiin doaaya insha allah ilaahay adowkaa kooqobada meyle raay kii hakiin dhawaadona meyla raay uun dhatis oo kiinka aragaani koo dhah geliini insha allah meyla raay silaayana xafido meel walba ruugnoon dhanba gaalay la ruugne ilaahay gaaladana hanoo xafido meyla raay kii hanuun ilaahay la doonan ilaahay hanuuni kii hanuun liigna doonan shartis allah hanoo qobada soomaalidana munaafiqiintiyo iyo muumisho boo wali sharneeya allah hanoo qobada insha allah tan lamaad hooy macaan biryaan ku muuda galay walaa an muudan galay may waaye meyla rais ninkun lafta garan siyaasadiisa hooga eedanka galbi jabay ani hortaba meelun ha ku hadlo u sheeyoonay meyla rais walaana hangali weeli hayday lafta garan taageeradiisa iyoonay jaceelka isada us walan hegaajiyo oo anan gaba hayti meyla rais siyaasad weyn oo Soomaali hata aan ku hadlo laakiin markii lan kun afaare shay la hagala iyo meel rais markii suul fayl qabada iyo walaaga suwala aan ka faraxsanahay meelun idaacada hangalay insha allah meel rais ilaahay weyn waa hitaay suun allah hadeeyo meel rais haqaalaha tusa lan kun weyl ku yaabe hata anti xoog lakiin isticmaala lahay maskaxan isticmaala in leel ka yaabo insha allah aragaana kulli siyaasadiis meelaha ka aroota meel raay hadan idaa dugun sidii way dheegay in uu si ninki Hassan Sheikh Maxamuud haayeen meel raay sooga iskhilaafay meel raay ilaahay weyn waa hitaay qiraafkay shoko oo uu qeerneeyay ilaahay ninka weela Axmed Madow kan geek la ka dhagin yu aday baaraga hayta aaladiis ku hadla hayta marka dadka habada leeyso siibahaaya insha allah qof dareensan allah noo weela tan kale meel raay horta calan kun iyo nay sheekadiis ii biryaal kun la wada meel raay aan mar hore ereyba meel raay uulaadeed tan sheegi in waqtu oo hadda la dabaal degahay han hayna meel raay waqtigii uslahay meel raay calankana lama geeba leen geebi meel raay isku litte hetaglay liin bedelna maahin anta kala basadi dhismadii saayti way shal bedeli ana dagaalkii Soomaali markii dii ay qof aqla le oo wali buguru leahay owlaad mahaysan anagu markaas leeli guursadii dagaalkii Soomaali dii marka qof wal fahmay waahay meel raay baasna nolosh nololayinka badanna Muqdisho ha kagaaday goorade marka way waaye horta dhalinyaradu hadda ada aragahayta meel raay adeefada wadat difada iyo qaadahayta ini oo dadkun isku reeban unka leh yaha ka horjeedan saas dartiya way walaayo sadan nagadahaya marka way fadaayana lan taariikhtan hegaajiyo meel raay hadaba walbadana bedelay bal taariikhtana anti adhaan qorta dhalinyarada taariikhtin waqtigaasu
ميل رايز أوديال إيوال هالل كاشدوي هالان سوبيوي إنين لوغ هكول لحضلو أن نفترك إيوال كوفاي إيد بادن يفضاي ميل رايز أن نفترك إيوال بادن أغو بروغن هاي ريوان كلك سوبي إن كستو أن 1996 سومالي هكو تابي ميل رايز هدنا لامكون إيطادة بدي لأي بكان ناغدي انتاستان انتين لحوية وادن كوكوموغاناي مركا هويو والبادن أجارة هورتا أون اللامدون قبيل هاوي إي دارد لان أساحان نين سوبي مالله فهنتي أد لان أساحان نين غالي دامان تيوبو مالله دارد أكتان ماري هاوي إن أكتان ماري لكن أولادون أقدد إي والاقي لين كوشيكو إي والاقي يو ديگين جيك همار أو أونان بادن نل أكسيني يا أونا كالي للي أميل رئيس هذا عادي فضل دلني يرد على سهيس التأكل هذيك إنقرام لما دعرا إيال أنا قوي يا مقدسي الإشي أنا مقدسي القرآن كبرتي أميل رئيس أنا قوي دكسي قلدي كذا أبغى على دكسي قلدي كذا أميل رئيس ما قاعد دم ديدن إني ما قاعد عادي يلي إنكوير هاو إلا يلي يره أنا إنه مركزوي إلا يكبر هونك عرايبه هاو إلا يويق هاو إلا يويق يلي يره ما عالن إلا إيشي ندقال لي بكتشرب geek hob waqtiga oo markaasi aan ruu aqliga markaa hadda geek isaaran geey usiga hadii isaaran aad lahayn eray week ma diidi lahayn oo kalaado lahayn waa ka haragooda lahayn fahanteed mark wala meel yaala iyalkas dhibaatada haysta sheekada aan keen sheegahay way fahanteed markii aan eray week diiday eray ka wal xun ka alay fahanteed markii dambe hadana harta eray intii aan guursadii quriitay quriikanka wiin eray way fahanteed markaas hadana ee meel yar ari ka hadda tusii way deegaradu meel in ka dhawga soo taa gabeelkiina ee jeelay dhawii marka adduunyadan wal hakeen maraana male hooy wal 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 haku kabsaday dadaalan baahanyin marka insha Allah bi inna lillahi al karim mar badan ay iska day inay looga qoola hadal waqtigi ka iyo waqtigaas ku midan hayna odagii iyalka dhalinan oo hanuunsan yahay hadana wayay markaysa macnihi maamadaasi macnihi waxayna tusaaleysay in dhalinyarada ماركي سمعني عادفت لقليي حمر أنوكا لليلي ماركي سيسكعلين إن أي كجران لكن أي أباهيين تاريخ ده إن لا صحو أو حلو توسيو وحنا الله شاكو ما مدى سي ماركي سمعني أجري حسناد أن لسوكو بكرين أي بحسيو وحيابا أي نتستي يوحي أي قبجوغو وهايد ماركي سمعني عافمات تام أهنا يدي فاملك ده أي بحسيو دمانتيننا ماركي دقي استياشا يداوضياشا قيمها يقايار هاو sheekada aad bay u kulushahay Soomaaliland wixii ku soo kordha doorashada waan ogaan doona 10,000 qoys ayay dhahayn nimankan hormood oo Yurub laga soo tarxiilaya anaga dhulka raxweynta ama digla ama riflaha dejineyna 10,000 qoys waayaa